cashirkan waxaan ku baranaynaa sida Adobe Premiere Pro CC loo install gareeyo. CC-na waxaa loo soo gaabsaday waa Creative Cloud. Marka Google-ka baan tagay, waxaan meeshaas ku qoray Adobe CC, kadib waxaa ii soo baxay page-kan aad u jeedid. Haddii aan klik ku siiyo midka koowaad, oon bogga Adobe aan tago, waxaad arkee in uu option isiinayo inaan plan inaan choose gareysa karo. Haddaan halkaas klik ku siiyo, marka choose a plan ayuu yiri, waxaan sameynayaa marka inaan doorto plan-ka aan u baahanahay, wuxuu i tusayaa markuu page ku soo load gareeyo qiimaha. Marka haddaan photographer ahay oo u baahanahay Lightroom iyo Adobe Photoshop, waxaan bixinayaa waa $9.98, balse meeshan waxaa ku qoran waa pound. Marka waddankaad joogtay ku xiran tahay, balse xisaabtaasu nambarkaas isma bedelaya, waxaa isbedelaya lacagta ayaa isbedelaya saankeeda. Marka haddaad u baahan tahay inaad appka dhan aad isticmaasho Adobe, wax alla waxay leedahay dhan, waxaad samayn kartaa inaad bixiso lacagtaas $50 ama $50, markaas ayaad isticmaali kartaa wax alla wixii ay Adobe software ay sameeyeen. Haddaad rabtid, waxaad isticmaali kartaa single app oo $20 ama £20 ah ayaa isticmaali kartaa, adoo markaas dooranaysid midkaa rabtid. Marka annagu maadaama aan wax ku baranayno, ma aan dhahayno ilaabo ilaawa inaan lacagtaas bixinaa, qofkana kuma xijeynayno. Marka waxaan samaynaynaa inaan si kale u install gareyno oo Italian jooba. Marka waxaan sameynayaa softwarekan aan la soo degay already, inaan right click ku siiyo, kadib aan idhaahdo run as administrator. Inteen kala soo degay, haddaa isweydiiso, faylkan wuxuu ku jiraa videogana hadda daawanaysid hostiisa ayuu link ahaan ugu jiraa. Waa soo dejisan kartaa, extract ayaad ku samayn kartaa, kadib waxaa kuu soo baxaya faylkan. Marka waxaad sameynay right click, kadib run as administrator, muuqaalkan aad u jeedid ayaa hadda kuu soo baxaya. Kadib waxaa klik ku siinay download and install. Waad sugay intuu faylasha uu u baahan yahay oo raadinayo download ku sameynayo. Marka waxaan sameynaynaa inaan u dulqaadan inta yarta ah intaas sameynayo. Marka uu dhameeyo, faylasha uu u baahan yahay inuu soo dejisto dhan ayaa waxaa kuu soo baxaya applicationada ay Creative Cloud-ka ah oo dhan oo kambarigan Adobe uu sameeyay. Sidaa u jeedid, marka After Effects ayuu nooga bilaabay, maadaama ay A ka bilaabato ayuu saas nooga bilaabay. Marka alphabetical order ayuu iskugu xijinayaa. Waxaan sameynayaa falaartaas kordhayays inaan klik ku siiyo ilaa aan ku tago Adobe Premiere, sababtoo ah waxaan u baahanahay waa Adobe Premiere inaan install gareeyo. Ma ahan Illustrator, mana ahan Bridge, mana ahan software-ada aan u jeedno dhan hadda noo muuqda. Waa kana software-kan u baahanahay. Marka haddaad fiiriso meeshaan, waxaa uga jeedaa Adobe Premiere aa uga jeedaa meeshaan, iyo number version la socda. Version-kaas marka 2000-ka waa 2018-kii waayo 2000-ka. Maadaama marka 2019 weli version ah aanan haddirta aanan heli karinin, waa isku mid 2018 iyo 2019 markii laga hadlayo Adobe Premiere, sababtoo ah wax difference iyo weyn ma u dhexeeyo. Maybe hal option iyo laba option lagu soo kordhiyay. Marka waxaan sameynaynaa inaan mid un doorano 2000-ka ah. Markaan doorano ayaan installation-ka ku sameyn doonaa. Waxaan sameynaynaa marka inaan klik ku siino midkaas aan klik ku siinaynaa oo 12.1-ka ah. Kadib waxaan dooranaynaa meeshii lagu soo deji lahaa. Marka waxaan leenahay browse, kadib waxaan sameynay already folder ayaa halkaas noogu sameysan. Haddaad rabtid desktop inta tagtid, ayaa waxaad dhigi kartaa make a new folder ayaa klik ku sii kartaa. Dan kadib magac ayaa u bixi kartaa, magaca rabta u bixi kartaa qasamaa. Marka anigu Adobe ayaan u bixiyay, kadib okay baan leeyahay. Waxaan sameynayaa marka inaan next iraahdo, laakiin meeshaanu meeshu ku install gareynaya maahane, waa meeshu ku soo download gareynaya. Kadib waxaan sameynayaa next. Wuxuu sameynayaa inuu request oo serverka uu kasoo deji lahaa oo ka codsado, kadib waa loo soo ogolaado. Waxaa la yiri waxay kugu qaadanayaan ilaa iyo 2.8 GB oo baaxad ahaana inta file size uu yahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan labadooda inta select gareeyo, anoo oonan tigta ka qaadin, by mistake aan tagtay markii hore uga qaaday. Ayaan waxaan fiirinayaa host application language-ka, waan u dhaafanayaa default-ga. Installation-ka meesha lagu sameynayana waa default, waa u dhaafayaa sababtoo waa drive C program files Adobe. Kadib waxaan sameynayaa next inaan iraahdo, tigta waxba kama qaadayo, sideeda ayaan ugu dhaafayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan next iraahdo. Kadib markaan meeshaan marayo, haddaan click install click ku siiyo, wuxuu ii sameynayaa inuu inta ii soo dejiyo Adobe Premiere oo igu install gareeyo, oona haddana ii karaa gareeyo ayuu sameynayaa. Marka automatically activation ayuu igu sameynayaa wax kasta. Markii uu dhameeyay installation-ka, waxa kaliya la iga baahan yahay inaan sameeyo waa inaan file-ka inta furo aan isticmaalo, wax kale ma sameynay. Marka waa sida ugu sahlan oo Adobe Premiere ama Adobe Photoshop ama Adobe any software sameeyeen lagu soo dejiyo laguna isticmaalo. Balse ma ahan inaad shaqo ahaan u isticmaashe, waa inaad u isticmaashaa haddaad rabtid education ahaan inaad u isticmaashaa. Waxaan idin tusayana ma ahan inaan dadka aan dhahayo software-yada dadka Islaamiyeed ay sameysteen hala jabsado, balse anigu waxaan sameynayaba waxay tahay inaan dadka wax ku baro un maahane. Ma aan marnaba u horseedayo dadka shacabka ah in ay
dadka islaamiya software-ada ay leeyihiin inay jabsadaan.